maxaa kugu dhacay markaan idhina ee aan biyihii u diyaariyey tuwaalkii u diyaariyey qadadii u diyaariyey ansa ha qaboobona wariyaahe anigu waxaan malayn inaad waalatay waa walaal waal miir qabaa tiskaygu waa caadi waa furan wax allaali waxaad gabadhaa ku furtay ma sheegaysaa may waa sanifayoon sanif sanif baa ku furan war ciyaalka ila sanifay waan adan rabaa ciyaal baan leeyahay war waxaan maxaan doogu barbar taray taray soo baradii gabadhii gabadhii soo baaday geesko do meero furtay ma furtay soo si meherkeedi soo si meherkeedi walaal ha soo si meherkaygi ana ka cafiyay maxaad ku cafiyaysaa happy warood dagat mariya yusis dagat igi markale gaag baan ku xidhan igi xidla ma xidhanaya asaas sirfa saxda baante ya wala suu arur maskaxda laga war waxaa soo dhan aad sheegi soo dhan walo waxaa soo dhawaal dabar jiraya gaaba guriga inkasta oo xafada ka yimid way ognahay inuu geeb guriga farmasiye hadii maalin ka maanta la ilaayay cudurradii waa laga dabar goynaya inuu ku taageerno dawladda isku garab taagno war miyaanahay inuu ubadkeena u diirino iyo dadkeena iyo dalkeena war ma waxaan ku su'aalay مقرط اربع حنون دكتور هيا مقرط مقام حنون او دن با لا دبر شري مسوي حنون دكتورها وحان غوري انت تريغا ويري هي هناك او ديتي تو وي انت ولا دبر شري ولا دبر شري ولا دبر شري يا روح الشارع دوت كان لي روي عبد تزين عرش غير بكا يا هذه الشهر وحون مال ولا دبر شري يا يغرا ولا الولي كو شيغي وحا بو لا دبر شري جوار واق هدي فوق كل اسمه فوق خي هدي الى صوري كل الى دري توير الى كان كان دوله كل دوله جوار واق كل وين يا جاري يا روح نبركه يا روح نبركه وابني كان وشو انت اللي كانك وين ديني اه نقا صدريو اه قلت ما غروس ولا قرانينا واضح انا قوي قرانيسا اه قراني تعال هاي دكتور ديما دكتور توينا بات اختار بان هاي انت اساسا نضبط بان تشوف نادر دلك ايه وحالو كويدين
dadka maanta caafimaadka ku shaqalay hawlahan ka shaqeeya waxay gaarayaan 10,000 qof ugu yaraan 20,000 qof dadkaas waa wada doktor waa wada shaybaan waa wada lab waa wada dhaqtar waxay ka yihiin qayb bulshada dawladda laa waxbay dabar goynaysa dadkan meel lagu tiiriyo ma loo haya oo mushaar iyo salary iyo lacag iyo dhaqaale iyo masarif ma loo haya qof walba meel lagu tiiriyo oo ka shaqaysto la way maayo laakiin waxa meesha taala war mushaar ma loo haya 20,000 qof baan iyo 3,000 qof doktor oo wuxuu soo bartay dalka oo shaqo waxa laga dafara Wabil jogjo wabil daa ugu hadii kaad. Mana roo haya mushaar iyo meel lagu tiriyo dawladdu ma noqonaysa. War dawladdu wax kastaaba way qabanaysa. Oo mushaar kaad ka dawladdu wax mushaar geeyni ayay tiina inta leeg. Hadda ma xaal la wada. Dawladdu wad ka bidiyo dadkaaga wax la qabso. Iska waxa ma hay mushaar lagu tiriyo ma lahayn. Mushaar ma tiri baa taadiga. Doktor waxa weey. Doktor xanuunadii dadkaan la madnuucay. Ee ku haariga ba ka shaqeeyay geel. Wax adeereed waxa weey. meeshan hadii maylan mudaharaadno dawladda aanu gabigayagu baan wax la dhinaba doonaysaano stroke dhaco wadax dameeha mudaharaadina ariga ba ka shaqeeyay geela iyo xalweeyo wax soo laabiyada xidhotay rignaba doonaysaan waxaan kuuri marka macuunaha la qabalay marsaaqada idinku soo duushay dawladda maadi marka hore maxaad shaqaysanaysaa madanka ka shaqaysanaysaa madanka ka shaqaysanaysaa dawladda sheegay sabaan ku dhaxno waxa la dabar goyn baadada mudaharaadayo inu sarkaal yahay meedan ugu waa sarkaal baa wadaa caafimaad sarkaal ka xafada weeyaan war weeyaan hada waxa saado sharkaaga mar dambe qantaada mar dambe iska waa ka yahay السلام عليكم عليكم السلام اسكبر البرور غيره سو بنتي قولات جورنا قولات جورنا كم جورنا كيف قطعي هو حنوش ده بروف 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 ما شو ده بروف بقى وريا وردي الخبر الجديد من مغلتي صح ورد جديد بان كواي ورد الصبح ده وولي بحي الصلاة صح ورد كان أنا قرية أنا قرية شير بحال كان وحا كدعي أي. وانا هاتي الصومرة شير بيلات واي شير بيلات كده الأدى ولده واي دولده ها واي ويقر wad barto iyo square raar war sugane adigu waa dabde warkan kula hadlaya oo tihay war kurteena war ma iga hubtaa ma waxaan hubi ku sheegay war la isku xiraa in warka aan la hubin war anaa de soo maray ay shirka de anaa ugu joogi oo adiga ma kugu qora aniga warka igu qor aniga wax igu qortaa jiraaidka ha jiraaidka anaa kugu waxa yiri baad aniga igu qoris aniga iga qor marka waa garta waxaad oranaysaa koow number 2 shir beeleed ka dhacay halka kan shir beeleed ka dhacay oo ka dhan dawladda oo ka dhana dawladda waxaanu ka cabanayna dawladda iyo xukuumadda maanta jirta hadaanu nahay beesha halkan ku shireysa dawladda iyo xukuumadda hadda jirta hadaanu nahay beesha halkan ku shireysa waxaanu leenahay wixii xaq aanu u lahayn hadaanu nahay beesha hadii aanan helin waxaanu leenahay wixii xaq aan u lahayn beeshayadani hadaanan helin ta ka dhacda hadaan dawladdu isku qoomamayn waxaad raacinaysa way hataanu nahay beeshan halkan ku shirtay beeshan maanta is aragtay shirtay ha sax oo u dhan uqaashoodii odayaashoodii dhammaad oo u dhan uqaashoodii odayaashoodii
iyo wax garadku waan isku raacsanay arintan tan maanta dhacday si degdegna dawladdu hoga jawaabto dhig shirkan waan isku raacsanahay ha si degdegna dawladdu maanta hoga soo jawaab hoga soo jawaab macal dhalinyarada iyadu macal dhalinyarada iyadu waa joogan waa joogan qoreysh arintan qore arintan afhayeenka beesha afhayeenka beesha waa aniga ah een warsidi ha warsidi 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 ma hubsade ha warsidi ma hubsade ha waa aniga sax adan kugu qor adiga adigu qortay een inaad dhul jirnaa ku soo weli waxa sameeyneysa meel lagu shiray sawirkiid sax ku soo ay dhintin kana sameeyneysa ana dhintin ka sameeyney waxa ku dhig soonaa ku qarash buuli iyo waa bixinaya sax teena si wax yar anagu anaga lagu halayn xafiis dawladdu oo dhan saa u dhig wardaan ugu khatar baan tan aad waxaan wada soo afayeen ki beesha mid saata anaga nagu waxaan qoro ha laga tabad fuu waxa la garo waxaan adan ka qoray ana adiga qortay ha hadii arinta wax ka soo baxay ana ka jawaabay ana ka jawaabay ana ka jawaabay ana ka jawaabay ha anaga la tayay inta leke inaki way ba xafiis kaan kugu imaad way halkan ugu kaan adeero sida ugu joogto ana saa ugu joogjoogsanay oo wali ba ka salaanta hore ha ka salaanta soo baxay sax kan wani khatar wallahi bla yani yar tayda yar waxa weeyaan ilaa isaga ku qorantay xaaladan oo tan oo tas caafadii dir ee wixii aan hubin lama ba sheegi karo لا يا هي وما انت قد حق كان كان رادينا سي حق دبات كتش صاحي ما حق قرقه صوما هاي ايوه قرقه حق دبا الحاله ايوه خير ما وعافي عنك الحمد لله عثمان لا يا بكون الحاله هذا تهرد حالاده هاي قا وادي دو غايو نيك واكي سد حني فراي مي ادني كلا غورسه غورسه ها ومي لا ويا با الله هو يا ابا لا ويا شو ما خاصه نين كلا با مسخ حلون بصاي سو مكا عيا دبا تن قبي وني منك دعر با لي مريا كلا لا يا كل دعدينا يا ولي وحي هي مبا نولد وحدي مقتيبا لا ما ليك سيدا لو غا كوكاي با دوري الحج على كاي صايت بس صحت يا هرت صاحي هرت وش عاد خدها وعجاي لا كاسو كلا لبا جعلاده ما تاغ هرت مكا قاد محبا مو هيسن محبا مو هيسن الله واظن حيسا لا حس كاينت كلك on xarista aanu isugu ku haynaa dadbu haysta maxay maya walaal aniga weyna nin wadaagsan buu haya la ilaaha illa allah aniga ay gudana nin buu haya calaf kuma la kala kaxay la dabaa si calaf ka go ya calaf bana kala kaxayti na halka ay tad ku dhigta kulleeti hada si qabarta kisa ninka maxay ka qaad mo ci buu ku dhiga si xasan bay dikay xisbi wanaag bay dikay xisbi saaxiib miyam xumaaya aniga oo hata isugu miyuu ku walaaci isugu ma ku walaaci miyuu ku qasba ku walaaci la walaaci yaa ma isugu ku la shaqadu ka soo raaxay la gaar laga tag wax dhimatay baa taa waxba isku faleen oo waxa la leeyahay barta ku dhigay la halka kalkanka qotin ka barta markay gaay dhigdi miyuu ku walaaci misaa wuu ci walaaxsan ku qalay isugu ci walaaxsan ku bagal saaxiib horta hada ninki wuxuu igu qafiray garan maaye daana ma la waa ku sirxada waa lu sirxan taa la qof sirxan baa taa qof sirxan baa wuxuu sheegay laayga tagay imi khani baa wada sheekaysanaa hay kalkacal laakiin uma hayo waska hadla waqtigaas ku dhaafiya hay marka uu guuri soo hadal qaadana ninkayga horo barxas isagoo ma xasuusanayo isagoo ma xasuusanaya kabeeyga wajaha rada hadaba war ma ku sheega waxa ku ruwad qaadanto ma waa lagu qaatay qof habeen la qaatay ba tahay malaay wax kuma daba dhigin ay qaatay jacaylka xiba kama jira marka aan laga tag jacayl lahayn dumar ka dhan meel ha uga dhicin adigoo miiran baad dumar ka meel uga dhacayo ceebaynaayo dumar ka oo taas ka miiran baad dumar ka aan laga tagana taaban waxay dhimatay naar waxay dhimatay wax naa naga tag waxay ay dhimatay nolosha ku naa naga tag ku imaan ma naa naga tag baan ku way ka waxay dad dhig leedahay ninkaaga barta ku dhigo faash ku qaad walaa waan u qaadan way ku dilaysa naa ma jacala waligeen u qaadan maayo ninkaaga la faash ku qaad ma yar la taaso kala waan qana tag ayar horta maanta halka waxa isku nimid waxa isku nimid waxa isku nimid halka hore waan iga soo geyn halkii hore maanta waxaa go'aan ka soo baxay dawladda adigu ma barafayr dawladdu qaxda shabaat horta may may mid dalkeena iyo dadkeena badana ayaa aniga wixii soo baxaa marba jecelahay soo maxaa maanta soo baxay marka wixii dibadda ka soo baxay ee qashakay ma jiray wadankeena ma jiray waxaan ku waati lahayn wax dhacay wax kasto inoo imanayay waa dhab marka waxay dawladda go'aan soo saartay in dalkeena wax lagu beerto maxaa ka raashinka maxaa ka raashinka qodda ay xirada ba kuray waa loo baahanta marka maanta waxaa jirta nin hektar ha lahaado mitirna ha lahaado in wax soo saar ku beertaan dhulkooda wadankooda dhulkooda saaru raashinka dibadda uga maaran uga maaranno waxaan ku waydiin su'aal jawaab dal dibadda wixii ka soo bixi jiray baa waynu ka maarmaynaa baa dhulkuna waa biyamale haye maxay dadku sidee bay dadku wax u
waxa loo beeray ma waxa loogu talagalay ay dawladdu ugu talagashay inay wax ku beerto waxa dawladdu ugu talagashay dhamaanba uu sameeynaysa dadka tubooyinka iyo reeraha guritaan mid walba ay jiidato ay ku beerato biyo fadhiyaan xiraya oo biyo badagala jireeba la soo xiraya waxa boo la soo runay oo la soo xiraya oo ka soo geysay oo jireeba la xiraya walaal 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 wal